Degmada deegaanada Soomaaliland oo ay xilligan ka soconayaan howlaha doorashada madaxtinimada ayaa magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro, waxaana kulankaas ka soo qayb galay xubno kala gedisan oo taageero u ah xisbiga Wadani uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cirro. Waxayna sheegeen in xilligan ay si weyn u taageerayaan hoggaamiyaha xisbiga Wadani, isla markaana uu guulweyn kasoo heli karo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliland. Dadkan oo taageero u muujiyey Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxay sheegeen inay ku taageersan yihiin arrimo ay ka mid yihiin inuu ka shaqeyn karo midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Anoo leeyahay Abdiqaadir Farax Cali oo ku nool magaalada Muqdisho, waxaa taageersan Cabdiraxmaan Cirro maadaama wax qaban karo, wax qabasho oo wadanka wax uu qaban karo, maadaama ayna doorataan ninkaas Cabdiraxmaan Cirro. Maxaa ku taagan inuu dalku wax uqaban karo ninkaas oo naga dhali karo oo midnimada oo hagaaji karo midnimada Soomaali intaasa ku taageeraa waxaan ku bilaabaya magacayga Cabdullaahi Ciise Xarsow oo ku nool dadka reer Muqdisho ku nool kamid ah. Waxaan taageersannahay Cabdiraxmaan Cirro sababtoo ah dooda ugu dambeysay waxaan ka dareen habaan ka dhisan karnaa in nin gudow yahay shaqsi isu keeni kara Soomaali oo ka shaqayn kara midnimada wadda Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliland ku nool waxaan ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan siyaagaraana Cabdiraxmaan Cirro gudoomiyaha xisbiga Wadani. Anigu waa Isaaq Cali Hilowe, waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Cirro oo ku taageersanahay wadanka dalka ninkii wax u qaban karo inuu yahay Soomaaliya oo guud ah, waxtarkiisa inuu yahay nin oo maanta aad iyo aad wax u qaban karo dad isku keeni karo. Maanta waxaan jeclahay inaan asiga si fiican u taageero, weligeen waa taageeri jira, haddana waa taageersanahay taageero oo wanaagsan oo weligeen taageeri jira oo qalbiina ku haysa jiray aan ahay, haddana adaraad waan taageersanahay, weligeen waa taageersanaan karaa. Anigoo ah magacayga Raxmaan Maxamed Muqdisho oo ku noolahay, waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Cirro. Waxaan ku taageeray midnimada Soomaaliyeed inoo dhalin karo. Deegaanada Soomaaliland waxaa ka soconaya ololaha doorashada, waxaana xilligan si weyn looga dareemayaa qaybaha kala gedisan ee Soomaaliland ay ka kooban tahay in xisbiyada ka dhisan Soomaaliland ay wadaan olole ku aadan doorashada Soomaaliland. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.